إلا ولا سجيه في حرن مارك نوعية نعدد وقف أشعر ما حكم كمان تقص لا يلقو ردي تريه هراء سلقه هو الوذاك وعلى هاي مدى هذه آت قفيعة وحي هذا محكمة دي إيو يابك بندات قابك وحلو صبندي قابك أو إنكري قابك قرين كيس أهدلي هرت ولي ما أعرف أنت صعب دينا لقاك يوم ولي جين مملين إن حمر أنت صو كاميرا إنك وجرت ولي جين قفك إن هذا قصص وحي إنكر مارك ولي جي قفك أرحن درنا واحد ساسو دلنا مارك ولي جي محكمة كبوبسيس بدلنا مارك شال على صار ما توال الحكومة لكن ملفولنا وان عسايا يدر بجيف يبيرها أنه بيسنين يوال الفولية أرقى جحسد أنه وال الفولية لكن تد كان كذا هدي حتى بغل قف دلان حكم كأموال الفولية هاد وانا إريد قدارا لقد ديا ففاهن عاو أنا إذين وضو وحيالي ويابك بدنا وحكم إذا سدح بغل إيه تضباطن إيه لح دقيقة فيديو سعرها دميست ولي جي حتى عمل لباطن دقيقة ما دميست وصلت أنه كوي كوسو كاقابي ورعاوي عالم كسو دو هذا فيديو كمال دار هلا جيو from يوتيوب إلى فيسبوك ما شاب كوارك تطلع وجنا الكري يران اللي يرادو وحي كلانا عني قما وعن روا هرتو محكمة دو مركز سلوا في ري ويد داش إن لفولونا إيه إن لفولونا إنه وشاكر كلا لكن أنا نفتر كيو قانو إيه أغويها كو حيال دار أرمها دابا قالك الدنبيض عرص كيسس كود باريتان كود حق قرين كانو كفي عن مركان لما يستي فيديو جي سدح بغول يتضغطني اللي حسعون هاي مركان دي جيستي محكمة دي حير إلال ياشي ايد سوجيد ياشي قدوم ياشي محكمة دها ايد اي سنة ياشي اهل دي هورت اسكو نحياع بدانا كوچولو هدان كبلابن نكو اوضاق اها قالا دا لغو سو حيري هدان كو حجيو رقا رقا ميدا لابدا نينو مليش يدر بوليس لغو شاقي لغو قلشين قالت بالاقا قالي meel loo socdo dadan ogeynay ahaay waxaba fiicnaad bo dadka la wareysanayo marqaatiga in lagu daro qoslaaye horta inuu sii noolaado xilligan qaaday ahayd laakiin xukunkiisu inuu fula u maleeyma waa uu la xukumay laakiin kiluul dilay baa la xukumo naqtiisa oo la gubay waxyaalaha ay u yaabka badnaa waxa ka mid ah adduunka intaan joogay weligay oo wax dhaaha arkay qof intaas saacadayn horta laga keeno ma arag waxa uu yaab badnaa telefoonkiisa ولي جيس وح ما تري بالله وإلا رما تلف كيس ويحكو جرا لكين عند هذا يجني مدي سوى حكم هذا هون لا يا أبي إنه شرى وح كستير عني ما إنه كود ضاد يبا وتلف قاعدك هذه الله بركان له أو المشارك غيرك كوك هذا نسي أو أنت عصون عاو كوك هذا تكادي مية كوية أنت هرناي كدر يعني واحد كو أركيسيب كورمال وحرو يرقدوميو ما الهبل اللي حرو كور وايل الفريمان waxa kale ugu yaab badan horta dambiga waa kala culus yahay maxkamaddu waxyaalaha ay ku qaldantay waxa kamida qoslaay waxa ka dambi badan ninka shaqada shirkadda laga eriyay oo ninka lagu bedelay inuu dilo lacagta ku bixiyo qoslaay soo diray ninkii waxa lagu xukumay 15 sano sidan ognahay oo culimada fiqiga isku waafaqsan yihiin dil inta qof ku heshiiso khasqaasta way wada leeyihiin nin markii jooga wadan colaada oo baahiyo ka jirto oo dowlad laana oo lacag loo sheego wax dil la yiri ninkii soo agaasimay waxa la yiri 15 sano ciyaal milishiyo laamiga laga soo qabtay waxba ogeyna waxa la yiri 15 sano xariga qoslaayna waxa la yiri waa dil toogasha duqayna waa la soo deey duqa marka waxa lagu qaldamay waxay tahay duqo ninkan dilka soo mareegay oo shaqada laga eriyay shaqada waagi la geeynay oo wuxuu damiin ka ahaa shirkadda oo ka shaqeynaya haddu wax ka hado nabadoonkii loo qabsanahaa intaasuu shaqo ku lahaa shaqadeena waxay dhammaatay 2 sano ka hor udugyaa marka waxaa la yiri ninka dilka soo agaasimay aad waada minka hada lagu soo xiray horta ninka odayga ma qabato dowladdu waa inay magdhow siisaa ilaan qalad lama rabo wiilaa shaqo la geyna ayar dameen ma ka tahay ha shaqadeena 2 sano ka hor ay dhammaatay duq waa la soo xiray maanta waa la diidin buu lagu waa laakiin in la xiraa qalad ahayd waxyaalaha kale ugu daran waxaa ka mid ah qoslaaya kiiskiisu oo xisaab ku leeyahay oo uu weligii Soomaali uga dhicin inta meel uu istaagay kaamir duubaysa ninkaas inta meel uu istaagay maxkamadda laga daaray kaamir oo leelay had leey gurigiisa markuu kasoo baxay guriga ninka ka af duubay markuu tagay maaska meesha uu kasoo gaday lacagta markuu diray baawarka asoo ku jiray ninka maaska gaday inuu daaqada soo istaagay habeenkii markuu soo laabtay isgoys banaadir asoo marayo hoteelku seexanay $4 markay bixinayeen qolku seexday lambarkiisa asoo ku jiro
ninka markay dilayeen checkpointiga ay sii marayeen wixii oo dhan la keenay. markaas wuxuu yiri shaqo ku malee war wax indhaadka war wax indhaadka shaqo ku malee ku camera loo daaray waxa la leeyahay isfiirso kadib uu leeyahay maba yaqaanin dadka iga hadlaya waa iska qoslaaba qoslaaya la yiraahdo horta ninkaas waa dambiile dowladdu ciidankeena way ka saartay taliyaha wuxuu ahaay degmada Holiway ee gobolka Banaadir nin Dubai ka shaqeeyay jiray shirkad Soomaaliyeed aan dadkan kaas kala soconaan ka daba geeyay shirkadii 2023 gii shaqadii ka ereysay tuuganimaa lagu eeday $7,000 oo shirkadii ka hadal taliyaha ma haya waa ninka 15 lagu xukumaayo laakiin dilka dhanba ka dambe cadaalad darada Soomaaliya idin sheega oo duqaan loo soo xiray waagaas ninkii marka Dubai joogay shirkad Soomaaliyeed ka shaqeynayay $7,000 xari shaqadii laga eriyay ninkan marxuunka oo dhimanaha lagu bedelay markii marxuunka 2023 gii dhamaadkiidii wuxuu yimid Soomaaliya Soomaaliya markuu yimid ninkii shaqada hore looga buriyo tuugaha aan wuxuu leeyahay saldhigga degmada Holiway wuxuuna ku yiri ninkaana booskiga ka shaqeeya hal dilo gaad badan kadib ninkii gacanta lagu dhigay waa la waday meel baadiyaha garas baale la geeyay meel geed chaqa mishiya lagu dilay 10 iyo 3 kun iyo $7,000 waa laga qaatay inta la dilin meedkiisa mishiya lagu tuuray waxa la soo qabtay taliyihii ninka dilay oo cabsan kartoon qamri uu yaalo iyo 2 nin oo askar la ahaaday iyo 2 milishiyada macwiis leh oo watay iyo odigii ninkan falka dilka geysanay ka dambeeyay iyo nin tuugu ho farsamayaqaan xagga waxyaalaha la jabsadaa oo bangiyada lacagta ninka laga dhacay intaan la dilin lagu shubo si aan raad uun u soo gelin ninku dheereeyo bangi meel loo raadiyo lahayn inuu tuso meel lacagta markii lagu qaato la tirtiro gabar magaceedu saddexana lagu sameeyay nin baa qaabilsanaa waa la deekey waa lagu waayay maxkamad maxkamaddu markii waxyaalaha qaladka ay ku leedahay waxa ka mid ah ninkii shaqo Dubai laga eriyay u dilay ninkii lagu bedelay lacag ku bixiyay $2,000 ku baxshay qadka taleefanka ku jiray sida cadeymihii la keenay qoslaya taleefankiisa laga helay ayagoo ku wada hadlaya ninkii waa hayaa lacagta waa ka qaadnay mid kale ka qaada waxa la yiraahdaa 15 sano oo xarig kii la adeegsado baahnayn waxa la yiraahdaa dil isku soo dooba maxkamaddii maanta waa la soo gabagabeeyay si loo kala badbaadiyo labada famil shalay ahayd maanta xukunkii ayaa dhacay odigii oday waa la dilay mid kale oo tuugii magaca naagta bankiga feega ku sameeyna waa la dilay labadii milishiyada macwiisley ee la soo qalday ee meel loo socday wax la dilay aanan ogeyn oo na raac la yiri iyo kii inta shaqada laga eriyay soo tuuga ninkan booliska adeegsaday saddexdaasna min 15 sano lagu xukumay qoslayhi wax kasta in kare laakiin ninkii ibad ugu cadeynta badnaay oo dambi gal ahaa iyo labadii booliis ee la socotay waxa lagu xukumay dil toogasho waxaan rabnaa inaan isweydiino dilku ma dhaca horta Soomaaliya waan ognahayo dilku inta badan ma la fuliyo laakiin waa la sheegaa haddii qofku uu arko kixiso ahayn inta badan iyadoo la dilay anagu ma aragno qoslayay anigu waxaan xalay markaan daawaday oo 3 saacadood iyo baf wareysi soconaa waqti iga cunay waxa kale oo igu yaab badnaa yaan idinka u loobina qareenka qoslayay ee qareenada faraha badan midka ugu horeeyo waa ninkii ugu aftahansanaa uguna garta badnaa uguna xikmadda badnaa intaa arkay nin boo in libintiisa la siiyaa inkastoo uu dooday dad dilay hortoodana dadka laga dilay oo inuu ka biriyaa oo rabay aadeysane ninkaas wuxuu ahaa ebedkii ninkii uu waraadiko dudaa ka hadlahayd arki jiray ninkaan aan arkina ninkaan idin dhinaa ninkaas oo kale reer Muqdisho ahaa leejidiisu raa kaaraan bay ahayd laakiin in ilaahay maskax iyo si dimbi dimbi aan looga dhiga yaqaan oo ahaa nin 15 kaamiro iyo 104 cod oo duubay laga keeno cadeyna oo gabi ahaan markaad warkiisa dhageysato wuxuu ka dhigayaa adigaana caadi ah u jeedo nin aan bedin bigelin waa waqtiga waxa iga cunay oo warku dhameystayna taasa kamid ahayd anigu waxa leeyahay cadaaladu ha waarto laakiin shuute waxbuu isku qasqasaa dad dilana wuu deeyaa dadan dilayna waa dilaa waxaa la rabay maxkamadda sida saxda
ninka shaqada laga eriyo tuugahay oo waxa ka dambeeyay iyo qoslaay iyo labada booliska dil toogasho ah sida saxda laakiin labada canuga milishiyaadka oo macuusleyda wixii hadda qoray watoon ciidan ahayn macuusley waal yiri sidoodaba niman meel loo socdo ogeyn ahaayeen wallahi mid ka mid ah wuxuu yiri ma aqaan baawra noqod yaa la yiri yaana warka idinku daalinin habeen wanaagsan baa idin lahay habeenku eeday waxnaado aan isla soconno